بسم الله الرحمن الرحيم وانت تاريخ تهي شاني لباتنك بشان نوفمبر لبدا كون يو طبان يو سيالك معربنا انا هالك ان كلوو داعبنو شير جرائد وانا وهاد لينو حالة دا اي مريسو مامولو دسيدة دولد قبلات كالمو دوك قد ديغا فرسما دا يو مامولو دسيدة قلمو دوك وحو ربا انو لوو داعب برشدة رير قلمو دوك هنانكا سوحولوستا بارلمانكا دولد قبلات كالمو دوك waxaan rabnaa marka inaan idin sharaxno oo aan in la wadaagno qaabkii howlahaas ay u socon lahaayeen iyo sidii shaqadaas loo qaban lahaay marka koobaad waxaan rabnaa inaan maartay bulshada reer galmudug aan uga mahadcelino dulqaadkii iyo wada shaqeyntii ay noo muujiyeen intii howshan adag aan ku jirnay oo ah dib u dhisidda dowlad goboleedka galmudug waan dareemi karnaa inay dad badan dhararsanayeen howl culusna ay noo taalay laakiin waxaan mar kale iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga maareeyay mahad celinayna aanan garowsanahay oo aan fahamsanahay maareeyay dulqaadka iyo wada shaqeynta ay noo muujiyeen intii aan joognay caasimada dowlad goboleedka galmudug ee Soomaareeb markii laga tago taas waxaan u mahad celinayna cid kasto oo nagala shaqeysay oo maareeyay gacan naga siisay dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba shaqadan aan soo wadnay in muddo ah haddana noo maraysa meel dhexe aanan rajaynayn inay nagu dhamaato si wanaagsan oo khayr ah markii laga soo tago mahadnaqaas dhammaan waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dhaqanka beelaha galmudug marka koobaad inay yimaadaan caasimada dowlad goboleedka galmudug ugu dambeyn maalinta arbacada oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha November 2019 sidaas daraaddeed iyadoo la tix raacayo dastuurka ku meel gaarka ee dawladda federaalka iyo dastuurka dawlad goboleedka galmudug gudiga farsamada iyo maamulka dhisida galmudug wuxuu soo dejiyay qorshe howleedkii lagu shaqeyn lahaay inta ka dhiman dhameystirka howshan aan halkan u joognay qorshe howleedkaas waan la wadaageynaa asagoo qoraal ah halkana waan idinka akhrinayaa asagii oo maaragtay faahfaahsan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019 waxaan ka shaqeyn doonaa oo aan xoog saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka galmudug sidaan hore u soo baaqnaa aan ku codsanay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta arbacada oo ay tahay 27-da bisha November warka qodobka labaad 29-ka November ilaa 30-ka December waxaan ka shaqeyn doonaa soo xulista xil dhibaanada dowlad goboleedka galmudug 10-ka December ilaa 12-ka December waxaan ka shaqeyn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaan ka shaqeyn doonaa hadii aleedmo qodobka 4-aad 13-ka December iyo ilaa 16-ka December waxaan ka shaqeyn doonaa doorashada gudoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug qodobka 5-aad 17-ka December ilaa 23-ka December waxaan ka shaqeyn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug hadii Alla idmo intaas waxay noqon doontaa qorshe howleedka aan qaban doono iyo iska joolka noo degan laga bilaabo maanta 25-ka bisha November ilaa laga gaarayo maalinta ugu dambeysa oo ah oo aan ku dooranayna madaxweynaha 23-ka December 2019 sidoo kale anoo fursadan ka faa'iideysanaya gudiga farsamada iyo maamulka dowlad goboleedka galmudug waxay bogaadinayaan oo ay soo dhaweynayaan ayna ka rajaynayaan maadaama in muddo ah aan sugeynay oo aan wax xayirnayn intaan ka badan aan la xayirnaa karin dowladda federaalka iyo culimada ahlus sunna wal jamaa'a in ay arrimahooda ku dhameeyaan wada hadal lana xaliyo wixii khilaafaad oo jira intaas ka bacdi waxaan mar kale fursadan uga faa'iideysanayaa in hay'adaha amaanku ay shaqadooda qabsadaan kana shaqeeyaan sidii ay hore u soo shaqeynayeen sugidda amniga oo ay xil gooni iska saaraan xilligan lagu jiro kala guurka oo ay xaaladu xasaasi tahay waa mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh